madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa sheegay inuu doonayo in soomaaliland ay noqoto xarun adeegyo siisa dalalka geeska afrika iyo guud ahaanba afrika madaxweyne biixi waxa uu sheegay in soomaaliland ay ka faa'iidaysanayso marinka istaraatiijiga ah ee ay ku taallo oo ah meesha ay iskaga gooshaan maraakiibta kala duwan ee caalamku marka waxaan doonaynaa badda casa ay caalamka inta ugu badan ganacsiga ee isuga goosha ee u maro inaanu qaybta u weyn halkaa marasa u shaqayno maraakiibta badda maraysa ee misirka ee dalxiiska ee ciidanle waxay naga doonayaan u baahan yahin sarfsan lagu qabano annaguna aan faa'iido ka helno soomaalidu waxay orfogelisa horta nabad qof baqanayaa ma waxbu kula qaban waxaan ogol lahay inaanu samayno waxaan lahaa bay-ad oo baac misirkiisu ku socon karo hadduu maalgeliya xoolihiisa ula bixi karaa iminka garoonka berbera ayaa dhabaaday wuxuu noqonay international waa 4 kilometer facilitska ugu weyn geeska afrika isagu weyn waxaan u sawaaranaa facilitska dhaqaale ahaan sharciyada cashuuro restrictionsko dhan inaanu khafiifa de marka inaanu bridge kaa noqonno oonu u weel tolanno inaan noqonno waxaan leedahay hab ayaanu u diyaargaroobay dadka iyaga maskaxdiina taas diyaarutay